salaadinta uqaasha aqoonyahanka dhalinyarada iyo haweenka beelweynta degta waqooyiga iyo galbeedka gibiley ee reer xareede ayaa taageero mug iyo miisaanle ku taageeray xisbiga kulmiye iyo musharaxa jagada madaxweynenimo ee muuse biixi cabdi munaasabadani la isku arkay islamarkaasina ka dhacday hotel boh ee magaaladani gibiley ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa ujeedada ugu horreysa ee halkan marka isku jirnaa gabayaani waxaa la socdaa oo la dooranayaa madaxweynihii shan sanad ee soo socotay hogaamilahanti dowladda soomaaliya saddex nin oo saddex jubo reer soomaaliland oo sharafsooda ayaa saddex jubo sharcay saddexdaa nin markaa uu miisaanka saaray eenu dhinac walba ka eegnay eenu dhinac walba ka tijaabinay waxaynu isla garanay haddaynu nahay ree sharci xareed badan inuu sharceedu yahay muuse biixi cabdi waxaa ujeedadeen waxa weeyaan taageeraan taaganayno xisbiga kulmiye runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafladan inaan ka soo qayb galno ay ugu muujinayaan taageerada beesha magaceeda la sheegay ahna beesha waqooyiga iyo galbeedka magaalada gebiley degta waxaynu ballan qaadannaa waynu u ballan qaadannaa musharaxa madaxweyne muuse biixi cabdi beeshu dhammaanteed inay ka dhab tahay kana go'an tahay kuna berber taagan tahay taageerada doonta maanta ay ka muujiyeen munaasabada qaaliga ah ee lagu taageerayo xisbiga kulmiye kulahaantii beesha ee abtiga ah abtiyaashay maaha kulmiyey soo gelayaan maaha waa taageero xudunta kulmiyaha lahayd ama kooraba xudunta kulmiye ayaa lahayd taageeradaa ballaaran ee maanta xisbiga kulmiyaha u muujiseen aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa anigoo matalaya xisbigii hawlgabaku jooga aad baan ugu mahadcelinayaa waxaynu taageernaa magaalada madaxweynaha u jooga xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi soomaalidu sabar muuqda su-aal ma qoro xisbiga kulmiye hoona waynu ahay maantana waynu nahay haddii yahay dhaxdo way naga u diyaar kara beelweynta reer xareed waxay ka mid tahay dhiga kulmiye waxaan maantaaga ku muujinaynaa taageerada aan u muujinayno xisbixaafidka oo ka madaxda yahay muuse biixi cabdi mukaay muuse biixi cabdi waxaan moodaa beeshu inay isweydiisay ayay na wadi karaa ayaa wax qaban karaa markaysaan waxa weeye intaasay beeshu suuda haddaanu lahay beesha reerxaeedaa waxaan taageersan oo taageerada xadoo muujinaynaa oo annaga musabiiyo annaga musharaxno oo beesha musharaxo allahu akbar allahu akbar soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato xisbiga kulmiye ha guulaysto xisbiga kulmiye ha guulaysto mujaahid muuse biixi cabdi ha guulaysto mujaahid muuse biixi cabdi ha guulaysto waxaan iftiiminayaa beeshu maanta inayna noqonayn xisbiga kulmiye inay horab ahayd maantana ay tahay oy barbar taagan tahay mujaahid muuse biixi cabdi ha guulaysto xisbiga kulmiye inaynu cadayno taasaan isaguinnabada maanta meesha taana waynu cadaynaynaa munaasibadani ay isku arkeen beelweynta reer xareed ayaa fariin culus u noqonaysa islamarkaasina loogu quusgoynaayo siyaasi abiib diiriya nuur oo ka mid ah beelweyntani oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee waddani waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada gebiley